maareeyay maanta waa waxaan hadda aragtay wax weyn waa warbixintaasi waa qaadanay laakiin golahan iyo waa golaha wakiilada xildhibaanada waa xildhibaanadii shacabka waxa caadiga ah shacabku isweydiinayo baan anagu dadka weydiinaa dadku laakiin inta badan dawa dhibsan waxa jiraan dawa warkii suuqa ma xildhibaanku warkii suuqa u shaqeeya mas-uulka waa inuu ka jawaabo dawa warkii suuqa dadka suuqu matala wakaaladda biyaha hargeysa imise guri ayay biyo siisaa imise guri bay biyo siisaa imise xafiis oo dowladeed bay biyo siisaa inaan qorataan baa jeclahay oo adii kala qaybin doono waa xafiisyada dowladeed biyaha siisaan lacag ma ka qaataan su-aasheeda labaad saddexaad imisa ilaa maanta intaad ogtihiin ad gacanta ku haysaan lacagta ku baxday biyo ballaarinta hargeysa ee ama de saaxiibadeenu hayna siiyaan ama inagu aan bixino ka bixino waa imisa shacabku waa isweydiinaya boqol iyo saddex iyo lixdanka kilomitr ee pipelineka magaalada lagu sameynayay la dhigayay boqolkiiba imisaa dhammaaday waxaan rabaa su-aasheeda shanaad annaga iyo shacabkaba inaad noo sharaxdaan lacagta fixedka ah ee 76 kun ee shilin somalilana ee laga qaado guri kastoo qasabada ku jirto tusaale anigu maxamed ayub baan ahay guri baa ku jiray laba bilood baan aniga xaaskayga iyo inanteed yarboor wuxuu maqlay markaan ololaa ku jirnay qasabadayda lama istaarin lama furin labadii warqadood waa laysku haysoo dul dhigay lacagtaana waa bixiyey maxay tahay lacagtaas $76,000 ee shilin somalilana ee fixedka ee guriga laga qaaday lasoo dul dhigay waxaan halkan ku hayaa aqal cabbey sida xisaabtiina ku cab halka mitr kuyo waa 4500 hal mitr kuyo waa biyo cabbey saacaddiisa miyuugale halkaa mitr kuyo waxay idin 4500 oo somalilana laga qaado only 76 kun baa ka qaateen maxaa kaga qaateen sharciga baad kaga qaateen yaa idin xalaaleeyey mudan maraye arinta shaqaalaha wakaalada dagaal badan baa berigii dhowd naga soo gaaray hay-adda shaqaalaha concern bay ka qabtaa qaabkaad shaqaalaha u qaadataan iyo qaabkaad waridaan waxay yidhaahdeen bilaa xuquuqba saacaddii doono lagu yeryaa bilaa xuquuqba diiwaan male qofkii la doonaa la keena qofkii la doonana waa leeryaa arintaasina warwar badan bay ku abuurtay dad badan wakaaladda biyaha ka tirsanayna warar waa naga siiyeen arintaana waxaan rabnaa inaad anaga shacabkaba aad naga shaafidaan ma doonina su-aasheedii sagaalaad sanduuqa SSDF lacag intee leeg buu SDF ah lacag intee leeg buu ku bixiyey wakaaladda biyaha hargeysa ma dhammaaday mashruucaasi goormaase lacagti ugu horeysa la bixiyey su-aasha kale hore hadli waad soo hadal qaatay dooda hadalkii dhiba ku jirtay shacabkii berigi dhowd waxay ka cabanayeen in beerta madaxweynaha riigagii loo fasaxay isaga shacabkiina ree hore hadle beeraha lahaa ee danyartahaana laga joojiyey maxaa ka jira hadday jirto sharciga dee madaxweynahana siiyey shacabkii danyartahaa ee beeraha lahaana ka joojiyey eedu cuskateenna waan doonaynaa waxay dadku ka hadlaan ma jiraa wax la yidha oo jiinada sooraska wakaaladda biyuhu leedahay ama biyaha wakaaladda biyaha hargeysa waxaanu haynaa xog ah in beerta madaxweynaha aad leerka siisaan biyahana
أتسيسان دادكي كلا بيارها تاركونا آني حقا آني هيري حقا قار كوسيي مدحوينها جمهورية دينو شعبكي بيارها لها وكاقار نغضنا إستيقنا واندونا عنيقا شعبكينا نغا كافدا شرقا عسكتين واندونيا موضان عمارة يوربحين تهدو حد قطرتي إن بيهر جيسي معاني أجيه دبل وان كتران مي أنت معنا يا أنت اللي هو بيه معان أو لصوغ راعك أقول الصفة بيه معانكو لصوغ راعك يعني ما بلي لو قصة وينك أوكي لابس ولد بيهري ساعدة ود بدشان قصب يدون ساعد يستاجي كنتن دولار باكو قصبتين نقاطن عكس ساعد السوق اللي قبسه يبسه وكالد بيها الجيسة يبسه ساعد دا باكو قصب يسان ميليك عصر ميستي محايت هاي وحاكو دورتين استعمها هي على مضاها دا تنقو قصب يسان يدقو يبسه مركا ساعد دا قفك كتو جسان يا ساعد دا اللي وصو حرية كنتن كنو شلين باكو قادنو بيسو عين ساعد دا ساعد دي قولي قلقا فرين وقالتان maydika xaqal saacadda guriga ka furtaan inay uga tiftaan oo tacsub ay ku qasabteen ka furtaan adigu wuxu dhan labada isku meeshaan sharciyadii si dadku wadan yar oo masaakiin marka saacad qasab lagu qasbay ee tii laga furay ka qaadatay ma dib baad u sameeyaan oo ugu hagaajisa wakaaladda dhexdeeda kuwa kala jeebinaysa baad ka dhigtaan ma burburisaan oo ma Ethiopia loo raraa xagee la geeyaa way qofku markuu aniga laygu dhahdo in saaka bedel laabada leer markuu yimaado lambadani ka bedelo halkana dhigtaa qashinkii ama ay xumaatay ma hayaa sanad shabagyadii siina dadka qaadatay biyaha watertaan haday meel ka liigto lacagta inta la geeyay dadka dadka qaaday ee fixirka marka tartaa biya marka tartaa farsamado dhan beer ku weynay ka fartan xafadood oo rabinaya markuu meel ka dalashmo halka ka hagaajin leedeen nimadaadu inta u tagaa bay ka muuraan xiraan deetana marka soo sameeyto waxa noqota wakaaladda liimaado deetana ala qoys safarta kuna Soomaaliland laga qaado la isku tartaro lacagta wakaaladda lagu soo shubo hadda waa cilad u baatay mid farsamo shaqaalaha gumshaarka siisaa hadaari cilada ku filin maxamed shaqa qara kala soo soo oo ina soo celinta biya qasabada liigtay aan xilay marka la soo celiyo lacagna waxa ka qaadan isla qasabada lagu bedelayaan dadka soo iibsada lacagta wakaaladda biya qasha marka waxa ku shaqaysaa hadaan aanu inaki lacagtii siiyay oo ugu hagaajiyay qasabada hadda soo celintii kunta kun oo laana bixiyo halkan ku jirta hadaan bixiyo allahumma salli ala muhammad ee bariya soo ibsaday dadna kale cad si cad shaqala wakaaladu marka ma jaara tii baa dadku iska siisa shaqada maxay qabtaan su'aashu ugu dambeys maanta waxaanu joognaa 17-kii February ah 2022-ka ya joognaa biyaha mudan maareeya صاحب ابن بروفيسور باتاي واد كران ايسا بيها كيسا لكي مريان غورما اي ريها رجيسا بيا عبيا واد اشي جيسا ين بيها عبيا واي شقادو ما ها شقايس كسعوتا وا شقاد تايم لي المحال الى هذا وقت لي حكتا انو هيني وحا هي انتو توسن تونتي هرجيسي بيا عبتا او قدام بين ما انت نفان نولا فريكا ما نوضي نقطة غورمي بيا عبيسا غورما اي هرجيسي بيا عبيسا arinta ugu dambeysa su'aashayda raacinayo saacadaha dadku qasabtan yahay soo dajiye kambaniga soo dajiye inaad noo sheegtaan mar rabnaa magaciisa taa hal su'aal baan iska dhigayna marka xalba hal su'aal baad iska dhigaysaan kambaniga soo dajiye waa saxay kambaniga raacinta kambaniga soo dajiye saacada wax rabnaa magaciisa qorono xafiiskiisa qorono aanu tagno wuxuu ku duwayay preference-kiisa ogaano sababta uu door bidayna ogaano maadaama ee marka aniga gurigeyga iyo saacadda ku xirantahay mar walba fixed lay keen iyo waxa ku jiray 4 sanadood baan guriga ku jiray 4 sanadood lacag isku mid baa laga qaaday maalinna hal dollar mis dimi hal dollar isma beddel fixed bed mar day fixed ta macbin aniga laba bilood oo la ku maqnaayo halka kursigan amaanta ku shaqeeyay marka raadinayay labadii bilood lacagta waa laga qaaday gurigeyga lama gelin qufulka ku dhajiyay maalintii aniga islaanta badde yaa ka tagay wariyo kale la marka saacadii maxay muhiimadeedu tahay mar hadayna ayna difference sheegayde biya ayna sheegayni horta mid baan jecelan lahaa inaan kasiinad ku siiyo madana gudoomiyaha gudidaadaba waxa la alixii su'aalad weydiinaysan waqtiga doonta qaadato diyaar baan idin lahaa hadii makhribki noogu dhacayso hadduu waagi noogu bari ragana war ragana yar habeen maalmo oo shaqeeya horta daa diyaar baan idin lahaa su'aalad weydiinaysan tabaysan
waxa la leeyahay xasaasiyad oo ka qabna waxa tiin xilbanaanada qaranka shacabka idinka midla awoodina waa idku ixtiraamayna mid kale meesha waa ku jirta mid kale ku jirta waxa weeye maadaama golaha cusub ee xilbanaanaduna cusub yihiin wayna xog helaa absolutely hadaan xog helin seebay xeerarka u dejinayaan waana hay'ad dawladda xog ka helaan xogtaana dibeeto deey ku go'aan qaataan wax ku dhisaan wax ku hagaajiya aan ujeedaduna runtii aan ka wada duulaynaa waxa weeyaan hawlaha qaranka sidii loo wada horumarin lahaa waxa hore loogu sii qaadi lahaa loo dhisi lahaa waayo gabigeen waxaan ka shaqeynaynaa baahiyaha dawladnimada inaan ka jawaabo marka taana waan idinku boorin lahaa marka waad mahadsan tahay maxamed abiib waxaad weydiisay 14 su'aalood amba 15 oo mid hal su'aal oo saacadaha isu noqonayso su'aasha koowaad imise guri amba imise xafiis oo dowladeed bay wakaaladu biyaysaa waa su'aasha koowaad waad ku mahadsan tahay xildhibaan horta guryaha imika wakaaladda biyuhu waa laba siyood baan u kala qaadanaa ama laba siyood waxba waxay qasabada ku gaadho waxna waxay u dhaamayaan waa dameer qadiyaha iyo dameerka laftiisa magaalada ka dhaamiya debiyaha wakaaladdu qaada kuwa laftooduna dad badan ayuu gaarsiiya kuwaas nooma cabirna laakiin waxaan aaminsanahay in tiro badan ay ku tiirsan yihiin maadaama dadkuna badanka ay daneeyaan biyaha geedeble ay ka doorbidaan xag caafimaadka iminkana waaba kasii xag jira anagoo biyada labada wiigba mar la baaro la daweeyo xaaladooda khubara la socota si joogtaa loola socdo marka baahida dadku u qabeen iminkana isticmaalkoodu waa kasii badanaya marka kuwa dameer qadiyaha magaalada oo guryo badan laakiin ma tirsana guryaha qasabadu gaadha waa imisa sistamkayga haddaad tagto waxaa ku jira ilaa 20,000 guri laakiin waxa biyaha joogta ah hela ayaan kala googo-ayn amba dee sida tooska u xidhan waa ilaa 17,000 guri 3,000 waxa laga yaabaa isbedbedel marna soo noqda marna ka baxaan inay ku jiraan baa laga yaaba taas waa qodob xafiisyada dowladda ee magaalada ku yaala way yaryihiin xafiis dowladood oo aanaan biyaseen magaalada gudaheeda laba siyood maanaan ku seenaa imika airbotka dib ma gaadhaan laakiin dib biyaha wakaaladdu qaata airbotka dib booyid baa u dhaamisay airbotka iska leeyay soo maad garan marka geed deb lakaso maybe shinaha kasoo qaatay 10 kilometer magaalada dusheed taasi waa qodob marka xafiisyada dowladdu badankooda biyo ka helaan dadka ugu lacag bixinta wanaagsanna waxaa ka mid ah ciidamada qaranka ee kala duwan oon runtii u mahadnaqayo hay-adaha ku jirta wasaaradda diinta iyo qaafta madaxtooyada runtii waa la qabsadeen imika waa wakaaladuna runtii de way ku daba joogtaa taasina waa qodob midna ku darsada xisaabtoo biyaha hargeysa soo saarkoodu waa ka culays badan biyo kale dalka waay gosgedeble waa 20 kilometer laakiin 300 meter ka badan baa biyaha kor loo soo qaada oo buur dee baa la saaray 300 meter oo biyaha kor loo qaadayo dee waa injineerku waa qiyaasi karaa waa qiyaasi karaa bumping capacity-ga energy-ga ku baxaysa lacag badan baa ku baxaysa runtii taasina waa qodob lacagta mashruuca biyaha hargeysa lacagta ma ka qaadan xafiisyada dowladda xafiisyada dowladdu badankoodu iska bixiyaan meel meel aan maana ay ku habsantahay oo jirta laakiin runtii xafiisyada dowladda waan u mahadnaqay bididooda wax tabasho wax tabasho oo badan oo ka jirta ma jirto malaa xildhibaan maadaama dee warbaahinta kaleyso taa waxa fiican dee iminka oo kale hay-adaha xarumaha ay ka mas-uulka yihiin aanay lacag ka imin jirin dee dowladda hoosa ka mid a ee hargeysa soo maya gara laakiin iminka oo kale maamul cusubna yimid dee isbedelna ka dhacay waxaan filaynaa inay hagaagto insha allah may iminka waxaan filaynaa wax badan oo khayraan ka filaynaa insha allah may weli cusub yahin daa iminka umaa weli hawshu bilaabay sanadkii cusbaana may iman ku rajo weynaa waana hagaagta runtiida shaqadeeda waan aragnay oo maayarka waxaan ku bogaadinaynaa ayo kalaata shaqada uu ka qabtay dooxa hargeysa oo runtii hadday nadaafadiisa ilaalino dee biyaaba laga soo saari doona marka maayarka iyo golihiisaba arintaa iyo arrimaha kale caasimada ka bilaabeen baa waan ku hambalyaynaynaa taasi oo qodob xildhibaan lacagta mashruuca biyaha hargeysa axmed masuul geegeysa lacagta mashruuca biyaha hargeysa saan sheegay marka dibadda lagu joogo waa mashruucii biyaha waa hal mashruuc marka laga hadlayo lacagta marka laga hadlayo lacagta mashruuca biyaha hirgeysa waa hal mashruuc laakiin gudihiisa marka lasoo galo waa mashaariic kala duwan oo maxaana kala waqtiga kala lahaa dhinacyo kala duwan horumarinta naga taagaraa kala taagana sida midoobo yurub sanduuqa horumarinta somaliland aad u kala duwan runtii
وقتي كل دوانا لا عدي وكل دوانا سجل رنبي يعني كلام بيت واحد هو سوى صبوت كريني ها سجل رنبا نورمنا صدق آه مركب واحد فيلا أنا مشروع عس واحد ويا أن العقد حيسا وايد مكو حيا غار بندي له هدف لينو العقدو دي مقنته وحقوقه عيا إلا كوتون إلى دوري لحد مليون بون قنية سكلي واحد نوان سنة كده بتكون سكوت جيجينو إلى دوري لحد مليون وقذف سواش مسكت هذه اللي كتفتي ووصل أنت ما هنا وصندوق هو ولد السومال لان كهدو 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 وضع كشمة excellent كوكول كيف دبل يا نعرف حتى دولد السومال لان كوكول كوكول فلوش يا وانا حسنتك قدو مي مش ان شرملكو ما حلمت اذا بانك هدونكو حواكم الله مشروع بيها رقيس ايغو حكم الله مرار ده مشاريع يريرو كاباسيتي بلي نيت هوبري وي جيرين مايك مشروع بيها كم جيران اه واي كدو انت مشروع بيها امارات كنا كوم جير مشروع ام بيه انت كلا حد ايه وقض اه وحشقو كليه ما جيرتو اه وحا ويان وا ميدوغو يوروب صندوق هورمارتي سومالي لان سيدا فرت مليون سوما سكت سيدا فرت وخطه كاسا شي اه وحا ويان وا ميدوغو يوروب صندوق هورمارتي سومالي لان dowladda jarmalka oo ay wakiil ka tahay KfW banka hormarka jarmalka iyo dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waa afartaas iyo shirkadda Coca-Cola Foundation ah Coca-Cola Africa Foundation waa shantaas lacagta noo taayay kanuma isugu geeyeen waa studio ah excellent marka haliga shoo gaar ah haddii igada doorto kulan ah excellent studio afartaas 40.6 million taas kuma hasan tahay taasna waa su'aasha labaad ee su'aasha saddexaad ah boqolkiiba imisa ka hirgalay 316 km baabe magaalada la digay aan waa kuma hasan tahay waa sax weey mid horta mashruuca magaalada xaliban ma ahayn oo kala ta beeb waxa ku jira afar barkadood waxa ku jira kale maxaan idhaahdaa waxa jira kale afar barkadood oo hore Coca-Cola ay u dhistay shirkadda Coca-Cola laga dhisay iyo 26 km hore loo dhigay marka intaas waa intii hore u qabsanto April 2017 ee bilaabatay laba sano meelahan waa socota 26 km afar kaydo yar yar taana waa ii haysan waa qodob marka 100 km saaga maaday 136 km ee waa saddex nooc xilban ee waana beeb ku waana kala muhiimsan saddexda nooc ee beebabka mid waa ka afarta barkadood isku xidhay waa beebka ugu muhiimsan sax ay afarta barkadood magaalada biyaha oo kala qaadaya waa 10.4 13.4 km aan ba 13.4 afar ba dham ay weeyay guud ahaan waxa dhamaaday 13.1 waa waana beebkii weynaa waxa ka harsan 300 mitir waxaan ahayn ayaa waxa beebka biyaha magaalada lagu qaybinayo wuxuu ahaa 104 km waxa uu haray 6 km baa ah yaa ah yaa 108 baa dhamaaday 108 km ayaa dhamaaday 26 kokolaan ku shaga horaan u xidhnay marka 6 baa dhamaaday beebka yar la ilaakiyo 7 dhowr 7 baa ayuu km baa ah wana beeb runtii shaqo ahaan fudud oo aad u yar yar tahay beebka yar yar ah fiin jiga xasan ah kamay kaalmaan biyaha tagaya waa dhowr 7 km kaas 15.something baa dhamaaday isagana ilaa 50% aya hada laakiin baabka muhiimku waa baabka barkadaha isku xidhay afarta barkadood oo 13.4 oo 13.5 ka dhamaatay iyo 104 km qaybinta magaalada qaabilsan barkada ka soo bilaabmaya guriyaha tagaya waxa kaana dhamaaday waa 108 waa 108 km 7 ha magaran saxalo way ku kala qaybsan markaa duuduub baan kugu sheegay barkadaha magaalada barkada magaalada dhexda waa ay barkada weyn ee sheedaha ku taala waa dhamaatay ee markan kulay waa dhamaatay waxaan structure-kii sagbada ahaa uu dhamaatay shaqooyinka harso waxaan beeb xididoodii tijaabadoodii laakiin structure-kii dad ismo waa dhamaatay kaas oo qodob tagac libaaxna waa dhamaatay ta maxamuud haybana daboolkii sara uu baa waxaan oo filayno isaga in dhawaan la shubo ta axmed waxaan waxa halka ku qorono 100 konton reservoir ay ku qorantahay ayaa dhamaatay marka mashruuca sadarka saan soo runtii xilligii de rasmiga ahaa oo bilaabmay covid ku kusoo baaqmay oo contract mashruucaan wax bilaabay 2019 manoo bilaabin 16 15 mo bilaabin waa 2019 covid ka qoto lacay laakiin waxaan ku qasabnay shirkadii maamulaysay iyo hay'adii ka shaqeynayay inaan shaqadaas istaagi jirin maadaama Soomaaliland laga shaqeynay siyaasadda dawladdu ay tahay shaqooyinka muhiimka ah in la sii wado wakaaladda goonka iska lahayd waana hirgashay alxamdulillaah halkan ba mu soo gaareen taasina waa qodob
taas waxa ay xilbaan aan boqol iyo shan waxaan filayaa marka inuu noqonayo duudub hadii la isku daro mashruuca hadii duudub isku darno oo macshuqooyinka kioskiska minorka yar yar hadii la isku daro 170 ka badan baa dhamaaday ha mashruuca magaalada gudiisa mashruuca weyn ee ah runtii oo xil waqtigi uu socon inuu covid uu badidiisu dee inahay taasina waa qodob waa su'aashaada een saddexaad baa ahayd lacagta fixerka ay dadka aan ka qaadno horta xilbaana waa mid aan wakaaladda biyuhu waxay bixisaa waa adeeg mas'uuliyadeeduna ma aha guriga ay biyaha si soo kalaxda mas'uuliyadda wakaaladdu ninka aan biyaha helin iyo ninka biyaha helaba mas'uuliyad baa ka saaran inay Hargeysa ku nool maadaama ay awoodda sharciyada ku aasaasan tahay magaalada Hargeysa taa marka laga duulayo hadaba midna biyaha baanu siinaa qasabadii baanu keenaa ka aan biyaha helina maxaanu qabanaa waa su'aal horta waa su'aal waayo hay'ad marka laga jawaabayo ay tamaro gaar ah hadii la qaato macno badan samayn mayso waxa weeyaan lacagta fixerka waxaanu ka qaadnaa horta oo gurigihii 5 meter cubic ka yar laakiin siyaasadu maxay tahay adu gurigaaga laba bilood baad ka maqnayd dadka been gareenaysa xilwan halka waxaad ka ilduuftood ka maqnayd aan baan xogaal u ahayn siyaasada wakaaladda u taala maxay tahay marka guri macmiil uu muddo ka maqnaanayo siyaasadu waxa weeyaan macmiilku inuu yimaado wakaaladda uu ogeysiiyo waa gurigeyga muddan ka maqnaanaya si ku meel gaar ah biyaha laga xiro waa operation kigaana ka wasocday inanki gurigi maalin kasta uu imanayaa ka shaqeynay waa qolob beebki markasta oo aan ka warhaynaa waan dayac tiranaa su'aashaad xagga dambe ku jirtaa waan ku wadaxin doonaa laakiin kor ruuc ma qasiisana waa qolob hawshayda aan ka ma istaagin marka qofka muwaadinka markuu noo yimaado waa gurigi muddan ka maqnaanaya ha laga xiro si ku meel gaar ah waa ka xidhaa waxa lacag oo lagu soo dalacay laana may jirin laakiin waxa filaya xagga ay ka maqan tahay waxa weeyaan xaggii aanad ogeyd maxaan idhaahdaa siyaasadda wakaaladda uga taala hawsha saasina waa qodob kale hadaba halkan waxaan ku xusay dadka reer Hargeysa biyaha naga helin ururka booleda caasimada oo aasaaskii wakaaladdu ay ku lahayd door weyn waan kabnaa mudan gudoomiye maxaan ku kabnaa waxaan bixinaa 125 cashuurtooda marista ilaa 300 booyadood 125 cashuurtooda marista ilaa 300 booyadood oo magaalada u dhaamiya ururkaasna cid si dhow ula shaqeysa oo wakaaladda biyaha Hargeysa durufahooda la socota waan kabnaa ha lixdii bilood waa ururka iskaashatada booyadleyda caasimada Hargeysa oo qoloyinkeedii soo dhaamiya xiriir baan laanaa iskaashatay leeyihiin 125 cashuurtooda marista wakaaladda bixisa 125 dowladda bixisa dowladda hoose Hargeysa ayaa bixisa marka 150 laba jeer baa sanadkii gaadiidka la cashuuraa Soomaa labada jeer ilaa 300 booyadood 150 wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose Hargeysa bixisa taas waa qodob taasi waa qodob taasi waa qodob shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa diiwaananku le wuxuu baaraa sistemka qasabada wakaaladda waxaa kaloo baaraa ceelasha gaarka loo leeyahay ceelkii wax lagu arko diiwaanu duwayna hadaan la duwin karin joojiye baan uraa lagu soo dhaaf shaybaarkaasi lacag uu isagu isku daboolo ma soo saaro oo khubaro badan ajnabi khubaro badan oo muwaadiniin inoo ka shaqeeyaan shaybaarkaana wakaaladda ka qabta uma la shaqeeyo reer Hargeysa kale balse dalka oo dhan buu maanta u shaqeeyaa oo kuwa dalalka shaarka noo haafa adib iyo kanta noo imanaysa taas waa qadar marka operationkiisa iyo mashiinadiisa waa qaali waxa ay wakaaladda qoskaana dhab ku saddex maxaan kale u sameynaa xilban waxa kale u sameynaa imika aanu sameynaa oo waliba dhismaha wadada taksa geedeble wakaaladdu waa tawata wadada geedeble Hargeysa wakaaladda biyo waa tadhisaa 12 km ba carka oo raagsan la dhigay markii hore waa ku aadkeed booyadaha biyo inay tagaan halka wadooyinka dhowda deegaanada kale ka soo dhaamayaan geedib loo ka dhowda iminka laakiin maalintii ugu yaraan 3 ilaa 4 booyadood baa tahay koska wadada lagu dhisay wakaaladda biyaha number 1 oo bulldozer D19 idii sheegay dhamaanta inta safasta shidaal isticmaalaysa hay'ad kale ay dawladda D9 haystaan wakaaladda ay tahay waxa weeyaan wadada waxa lagu dhisay kharashka wakaaladda biyaha Hargeysa iyo taageero ka helaysa hay'adda horumarinta wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliya RDA maanta booyada Hargeysa u dhaamaya qayb badan oo kamid waa tagaan oo culayskii saarnaa deegaanada bariga iyo galbeedka ee biyaha lagu soo dhaamin jiray waa jaban lacagta ceelka wakaaladda laga qaadana waa ka jaban yahay ceelalkaas taasina waa qodob xilliban kaama dhex gelinayna waqtigaysi adoo aad raaliya si fiican ku dhageysan oo dhageysan insha Allah taas waa qodob imika xilligan ay dhaceen sixir bararka de adduunka ka dhacay Soomaaliyana kala kama dhacayna ay isbedelaan maciishadii covid kuna runtii uu qayb ka yahay xiisada adduunka jiraana qayb ka yahayna ceel labaad baan u xidhnay booyada maadaama ceelashii private ka laftood ay qaaliyeen baasha taas waa su'aasha labaad maxaa su'aasha uu weydiiyey xilbanka ee kale
سؤال لعقت فيكس كان كتير أبي واضح لا بس سؤال إنه واس قبلين حلو معناه قري ون متركيبي قاعدك تستوعب الكي ساعة هاي سطح تان كلا نوح يقول في لعقت في السرقة مركز سياسة هم وحيشن متركيبي كير دهشن متركيبي عنك قاعدنا وكالة دنو أنا شيء على سبب دنو عيد كونتريبيوشن كوسا ما يصير بابليكا واتشر عن حلو معن إنه قلب شغالها وكالة بيهر جيسا شغالها هي واحد كل شغالة سياسة عد سياسة عد نو الجو إيريا يضل راعي حركي درافك هاي هيدا شغالة بان يجري يضل راعي تاسم وحكلون سينا قفك شغالة لجيري حق جيسنا ولا سيا وقاب كان حقه وسينا يقاب كلوك هالكريد قريت ديار بان دينا حلو معن ودي منا سنا ود أركتون تان تاسم قلب مسؤوليت بانا نجس عارن قفك موادنك ها مقرن صح مسؤوليت بانا نجس عارن قفك موادنك ده منك مسؤولين بانو هاي مسؤوليت هاي ده انت هلاك بانو هاي نا مركا قف موادنا مسؤوليتيس ده أنا كهانو آخر إلهي أنا فعلاً أنا نقلنا SDF واحد فهمتي وقام هذا قياس صندوق هرمارين تسمال لنا SDF أو تاجران دولة هو وين صاحب ككوبال لا دولة سمالة دولة إنجليز حفيز كده فوريان أن كومن وولث ديفلوبمنت أوفيس أمريكا ورانا وشنا دي إف أي أي هيدا هرمارين تعلم جو قابل سن دولة إنجليز كان دولة ها قريب تكاسي دا دولة دا هولن دنمارك ينيروي أمريكا هرا كتشرتي مرد حنا كبح إيه مكان قصان قط واحد قبتن رنتي وكاد بيها رجيسة لقبتن هول مهمة و دبوش و دبولي دون تباهي دا دا بدن و ري هرگيسا محاي مشروع نلقبته بيابكا لصور دي جي دبلي لها هرگيسا دا ما انتي ما يحل بانا خود ما يسترو مهمة دو حوية وحي إنا فهنتو كل هو سؤال كو تاغن ما عندو إشيو تاغن بهيد ما فليا لكن تاغن غو حوية مقصة يان وحي لقبته ما كوشيه بيابكا جي دبلي لها هرگيسا سدح لاتن كيلومتر إياقا يا سوي بيه بيابك سوري يح وكو عيلا شهر هاد ليس دح لاله هاد لقو العكت كو بحضي إياقا يا بحي وكو والله با وانا دولدها هسه لعقت كتمادا صندوق وصندوق انكو انا بورنيته دولدها هسه لعقت كتمادا وكو والله با ان هور حال ما حنش لا صدور عيلش لا قودي سدح عيل صندوق هور برت سبال لما بخي وا سدح قودالكيس اسكو سو خيرك عيلش هاسو ايمكا اه 12 كيلومتر ما يتنو حشيغي لا صدور الى 13 كيلومتر او لو كيني با خرنت عصبنا قندراسكيس كانت لو ايمكا ليشيغي صندوق قابخني لعقتيس وافر ها taas imi ka qandaraas gacanta lagu hayaa wuliyo wuliyo maxay kale qabteen mashruuca magaalada nashqadii ay ku timiday maalgelinta weyn ay noo timiday dawladda ay saaxiibada Netherlands ay masuulka uga tahay bangiga horumarinta jamka KfW nashqadii lagu doonay maalgelinta maalgelintu ay ku timiday ee magaalada design-ka wanaagsan ee biyo qaybsiga magaalada cadaaladda ka dhigaya ee beebkii Axmed Dagax geeyeen suuq arxaan u sii mareen kii Maxamuud Haybana saasala kii gacan libaxna saasala san ma gelinta lacag ilaa 700 dollar baa had waxa bixisay sanduuq horumarinta Soomaaliland SDF lacagta marka la isku daro waxa filaya lacag dhowr 10 milyan oo dollar ah marka mise ha SDF ay gelisay wana runtii mashruucda mid kale idin sheegay waxa weeyaan mashruucda infrastructure ee kaabayaasha biyaha mashruuc kaabe oo weyn oo dalka laga fuliyo waxa ugu horeeyay laga bilaabay gudoomiyaha waxa ugu horeeyay kan biyaha wada uu ka horeeyay koon ka socda gobolka saaxil ee amba berber corridor iyo DP wall labadaba ka horeeyay mashruucyadan waxay tijaabo u hayeen in Soomaaliland laga shaqeyn karo marka inay yimaadaan oo la bilaabo dekalsoonida inta lagan la helo oo wixii kale ku soo dhirtaan runtii mashruucyadan door kale oo muhiim ah ayay ciyaareen waxaan kale ku darayaa in xilliban mashruucyadaas daraasadan idin sheegay in kale lagu eegay kaydadka biyahaana sanduuq horumarinta Soomaaliland SDF aya bixinow daraasadii imka balan 14 dollar inta badan ma mudan taasna taasna waa dhoorisoo marka specifically number ka saxay ila jirjirka waan idin soo yido qoraalana diyaar baan idin hawo idin soo gudbin doonaa insha Allah taasna waa qodob mashruucyadaasi dhamaantood si wanaagsan bay u fuleen oo runtii waa mashruucyada infrastructure oo dhibaato badan shirkadaha murma contractual issues badan baa sabax runtii si wanaagsan oo wanaagsan bay u fuleen waqtiyadoodina waa kuwada dhamaadeen marka waan uga mahadnaqayaa aan arinta kale weydiisay xiliban oo Dar es Salaam biyaha wad ka xidhan beerta madaxweynahaana wad u fasaxdeen waa diyaar baan nahay su'aal aan weydiisan hawshaas Dar es Salaam biyaha waa laga wada xidhay beer madaxweynaha tu gaaraba waa laga xidhay beerta madaxweynaha ceelal hore ugu yaalo dhili hore la qaday waa jiraan inuu dhawaan dumay ceelkaasi la dayac tareena waa jiraan laakiin ceel gaar oo madaxweynaha ruqsad loo siiyay xiliban ma jirto haddii aad yaaminaysaa hadii kalaba taasna waa qodob aan leedh oo yiduna su'aashaas inta socotay beerta madaxweynaha waa siisan leerka waxaanu siinaa waxa weyn waa shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa ee goobta jooga way waxaan ognahay qofka shaqaalaha goobta jooga 4 ilaa 10 saacba fadhiista mushaarku qaataana oo mushaar xadidan uu qaata ee waxaanu weeyaan maxaan kale waxa kale u raaca waa shaqaalaha heegan oo 3 habeenimo hadii loo baahdo dawaad diyaar mashiinka waxa hagaajiya
أفر تعبين دمنا هدي الله بعضنا وحاجات شيء مشيك كديب لي على لو حاول مدحوين وجب بهين ياي أيها من شهور أنا قوم بعدين إيه مكان قوم بعدين حلمة شغالها يقوم سينا تحسنوا قدم خلا ساعدها بيه حلمة وحافينا يعني إنه كم ذي سنة هاي عركتي ذا هاي ذا هدولدو إني كبع السمايان كبع عاي سمايان يعني إنه نقطة mid institution ka madaxbanaanidiisa operationistkiisa de sidoo ugu madaxbanaanay markan ka hadlayo oo interestiska danaha gaarka ugu madaxbanaan yahay qaybka aan waa inaynu ka midaysan aragtida hay'adaha dawladdu inay kobac sameeyaan oo kobacaasi xilmaawada la socota ama filay inay kobac sameeyaan hay'adaha dawladdu kobacaasina uu noqdo mid ay wax iska bedelaan qaabka adeegyo bixinayaan assetiska iyo hantida hay'adaha dawladdu gacanta ku haysay iyo de casriyeyn baa lagu sameeyay taawina ka socona hadaba wakaaladaha biyaha dalka ka jira maanta ma u shaqeeyaan qarnigan aynu joogno iyo sanadka 2022 si hay'adaha dunku u shaqeeyaan may wa shaqeeyaan wakaaladaha biyaha maxay miisaan wanaagsan leeyahay dalka oo dhan ka midaysiin waxay miisaan wanaagsan leeyahay in operationally ay hay'adaha iyagu culayskooda isqaada oo sida problem iskan dawladaha hoose ka soo noqda aan lahayn oo meedan maqal wakaaladaha biyaha burca laba cisho biyahaadi xidhiin meedan maqal taboora mana meedan maqal laakiin hadana iyagu sida u wanaagsan runtii warbixintaasina ma aha warbixin golayaasheenu ay ka war hayaan wakaaladaha biyaha afrika badankoodu waa insolvent isma daboolaanba laakiin wakaaladeenu waa operationistkooda cidna lama kabo iyagaas wada iyaga mas-uuliyadooda taasi waa qodob hadaba operationistka inaynu casriyeyno waxay noo diidayaan ma jiro anuu waxa qaba maya waa inaan casriyeyno waa inaan kobac samaysa institutionka mas-uuliyadeeda uu madaxweynuhu wuxuu saaray kulbi cidii hagaysa golayaasha qarankuna waxyaabahan aad nagu yeerisaan ee xogteeda ay daba socdaan waa kobac ma samaynayo mise ma samaynayo kobacaasi marwalba dadka ma wada raali geliya xilliban dadka ma wada raali geliya culaysyana way keenayaan maaliyadeed culaysyo maaliyadeed oo muwaadiniinta qaarkood ku adagna duwa keenayaan oo tawan kula garoosana saacadaha biyaha oo runtii hirgelin muddo dheer kadib muddo dheer ka hor I think sanadkii 2020 oo iminka hirgelintoodu ay 100% konton ay sare u dhaaftay oo magaalada bididooda laga hirgeliyay xaguu ka yimid markaas su'aasha daba socotay kala waxa shirkadda qandaraaska qaadatay maxay tahay xilliban markaas aan ku leeyahay uma jeedo inuu mas'uulana waxaan ku sheegay wax aan hubo way waxaan saan ugu qanacsanaa su'aashaada adiguna inaad isoo dhaweysaa fiican waxa ku yaraarkay inaad iriqo sallallahu calayhi wasallam maray malaxdu dib u kaaga haya meel xog kama haya taraacsa waxa weeyaan xilliban waxa weeyay saacadaha cid miyaanu seenay waa maya sidaan ku go'aansanay cilmi baaris baan sameeyay muddo socotay magaalada waxaan ku xirnay saacado tijaabo ah oo laga qaabkay u shaqeynayaan si sax ah waxa uu cabirayaan shaqada ma fududeyn baahi noocya kaanta baahida kaanta xilliban waa mid haysta shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo macaamiisha laftooda waxaan ku balan qaaday hadii aad tamaato todobaad subaxnimo inaad heli doonto maamulka wakaaladda biyaha sidoo u dhin yahay iyo badiba shaqaalaha wakaaladda biyaha ka helaysa xarunta biyaha Hargeysa xaruntan jaarkiin idin jirta 200 meter hadana iyo taasi jirto shaqaalaha wakaaladda biyuhu si buuxda u shaqeeyaan cabashada macmiilku waa taagnayd mushkiladu maxay ahayd mushkiladu waxa ay ninka loo dhiibay guriga 2000 saacadood matalan 500 saacadood soo qor lagu yiri 500 guri waa nin dhalinyara wax laga yaa mararka qaar inuu daalo mararka qaar waxa laga yaa guriga xidhan inuu tago oo muwaadiniintii lahayd laakiin qeyr mararka qaar waxa laga yaabaa rabshad dhalinyarta guriga joogta inay iskhilaafaan oo gacanba loo qaado in badan bay nagu dhacday qof shaqaalo ay lagu diro ay soo qaniinay qof shaqaalo dhibaato loo geysto dhig ka socdo iyo qaarinta guriga lagu xidhay la garaacay in badan nagu dhacday marka si looga saaro cabashada muwaadinka ee ah inuu xilliga guriga ku soo maqnaa inuu ka maqnaa oriskii inanka haystay ee ahaa guri kasta inuu ku bixiyo 20 daqiiqo garaaco waa hebel hebel waa inanka wakaaladda biyaha si cabashada loo saaro loona fududeeyo shaqada inanka si kor loogu qaadayo tayada shaqada uu hayo xilliban waxa weeyeen waxa barnaamij waxa ay wakaaladdu diristay baahida ay kaga bixi karto iyadoo ka faa'iideysanaysa nidaamka tiknoolajiyada casriga ah oo ay keento smart metering system waxa ay wakaaladaha adduunku ay ku shaqeeyaan qoladinkina dhaaftay waad ogtiin deyn kugu soo garaacay ma jirto biilkaagu automatic buu kugu imanay iyo inta nidaamka adduunka ka socda loo dhawaado waxa kaloo ila qirsantiin si aan rajaynayo hay'adahaynu inaanay ku socon karin uu lacag yar oo cid ugu taheeqdo oo waqtigii qaadanaysaana dheer yahay aan sidii baahnaydna sidii loo baahnaana u fuleen ee loo baahan mas-uuliyadeen inaynu ku xeyna isku ceeshano waana dugsoontiin si u xadidinta miisaaniyadda qaranka iyo deydinkaaba gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo iga xoog celsan arrintaas iyadoo dalalka dowladda waxay go'aansatay wakaaladu waa sidee ugu suuragalsan ee barnaamijka muhiimka ah loona baahan yahay inuu hormuud u noqdo hay'adaha biyaha ee dalka si loo hirgeliyo arintaas waa ta keentay in barnaamijkan la gelino cid miyaanu qandaraas ku siinay waa maya cid qandaraas miyaanu ku siinay waa maya waxaan u yareynay hawshaas in sidii loo baahnaana ay u fisho cidna waxaad ogtihiin
هيد كستا حكتي ده أساسي جيم كوكادا بيه وبيلين سيستم كده والنظام كان ساعدها كسر قرطه حكتها سيستم كويان هيد إنه لش يدوه أنت هدي أنت عيد برايفي ده قاعد تسوق ليسو ده هيد أسوي وش مسا وحكتي دي وحنا قانس هيد عيد برايفي دي حكتي مهم كهيد دولد ولا هيد إنه عيد برايفي كه تام أنا سمعين عندنا كمان ناس نوتشين عندنا خنترس كمان ناسين حلو وكالة بيها قاعد تكو هيسا account ko kaalada biye banka dhaxe iyo bangiga si marinaso iyo bangiga kamaniga talyaaniga wasiirada talyaaniga laga soo yibiyo dadilaal ciid u dhaxaysa ma jirto taasina waa siyaasada anaga ka fikirayna mustaqbalka wakaaladda aanu qaadanay waan ku maatsan tahay xilmaas waxaan aad u diiso biya waa tartan beeb kooyin xilmaan beeb inuu jirno wadaadka iska bixiya ma jiro beeb ka yar waa laga yaaba xaafadaha tagaya waa masuuliyadda xaafadaha waxa looga baahan yahay dadka wacyigooda waa in la dhisa waxa looga baahan yahay xilgu beeb jabo soo sheega shaqaalaha waa heegan saddex habeenimo haddii aad u baahato way ku imanayaan maga keliye inta soo toob excellent afarta xafadooda aanu ka jiro ayaa talo shamay beebuu ilaa ma yaro aan beeb waxa isaba tan oo qoon xilliban handamayo diyaar baan ku hay waxa laali xisaala waqtigaana ku siinaya maanta leen wada fadhiyana aan ku dhameystiro beeb weyno wakaaladu ay tiraahdo lacagtiisa soo bixiya ma jirto hadana ay tiraa ku celintiisa soo bixiya inaad aro ma jirto waa qodob beebabka xafadaha taga beebabka xafadaha taga ee xafadaha taga baabka dadku xamaalkan oo iska bixiya farsamo qaanka oo taa laakin baabka iyo soo ibsa way wakaaladu stock baabo ilaada dunida jirto ay ku daayay tartaa kharashkana kuma jiraa dunka waa lagu daraada kharash ay ku dartay systemkeeda biyoona ma jiro aan xilmaan ya aan baabka yareere wakaaladda taga baabka lagu raa 3 inch 4 inch 2 inch ma kuwa guriga metal kuwa weyn kuwa waa masuuliyadda wakaaladda half inch ga laakin guriga taga masuuliyadda dadka weyn taas waa siyaasad aday wakaaladu leedahay masuuliyadda iyaga iska leh taasina waa qodob kale aan markan taa ka hadlay xiliban way jirtaa waxaad ugu tiraa soo duubay waa run waan kaga garaabayaa imin ka hadaad baxdo dhul badan oo biyo leegayaan waa laga yaabaa inaad aragto laakiin maxay tahay mushkiladu baabkan magaalada ku waraabinaana waa duugoobeen waa ku aanu bedelayna imin ka waa qodob qodobka labaad ee jira muxuu yahay dowlad hargeysa systemkeeda iyo qorshaha qorshe magaaleedkeedana day kaaga waramay xiliban hargeysa ku noosh oo waxa laga yaabaa baabku waa inuu ku jiro wadada gaariga maray taasna mid aan kaaga waramayo maaha wad soo helaysa imika boqol soo helaya dad laga yaabeen soo hesha laakiin waxaan ku balan qaadaya shaqaale heegan oo leenahay kuwa bi qiimintan leen xilligay soo ogaadaan waa ku dhaqaaqaan xilliga doonta jimcihii ciidna shaqaalahaas way shaqeeyaan aan waa qodob mushaharka qaranka xilliban mushahar qaran laga bixiyo wakaaladu ma jirto wakaal mushaharka qaranka aad tiri maxay u qaataan taas aad ku dhaxdartay ma ay ku jirto aan kala arifi karaa maxay macnaha iyagu mushahar qaataan mushahar qaran baa tiraa xaafadii bay ku wagaajinayaan maxay lacagta uga qaataan xaafadii bay excellent good lacagta ku celinta sheegtay ka toka kuna goormaan sameeyna xilliban goormaan sameeyna hadii su'aashan ku yidii ana ku yidii waa tan kaaga jawaabiyo waa tan kaaga jawaabiyo goormaan sameeyna goormaan sameeyna waa tan u baahanah goortaan sameeyna waxa weey biilka aan guriga ku keenay xaqiiqsa hoose waxa ku qoran meed uu li akhriyay xilliban meed akhriyay wala macmiil baa tan mawaadina ka isticmaalay maxaa ku qoran waqti lagu keenay biilka oo imsa imsa isha xilliban I don't know hadaba xilliban waxaan kaaga ka codsanayaa intaanad su'aashan waa su'aashan jawaabteeda biilka qoranta inaad akhriyo inaan xilliban ikaad xilliban ikaad xilliban ayad ka qaadan xilliban ikaad biilkan ku keeno hoostiisa waxa ku qoran muddo laba wiiga fadlan muwaadin ku soo bixin lacagta biilka waa koow taa haddii aad ogsoonta xilliban taasa u ah shart inankaygu labada muy ku joogaa taasu kala tahay may intaas oo jeero kale u tagaa ila fadlan iska soo bixi biilkii biya marka dhowr jeer lagu noqdo ayaa waxay keensataa in biyaha la jaro biyaha marka la jaro kota kuna ku celinta waa laga qaado qofkii muwaadin ee qaadi kareyna waa laga dhaafaa taa waa nuu eegnaa duruufta dadka taasi ma qodob kale ganaaxanaan kuu sharaxay xilliba kotokunmay waa kharashka ku celinta waayo waxaa laga yaabaa shaqaale dheeraada loo diraya eeg xilliban ganaaxan hadday weydiiye xaq baad u leedahay su-aalaha kale kugu dar kotoka kun waxa weyaan iminka markuu waqtigii aad dhaafto ay kugu raagtay biyo ee intaasoo jeer laguu yimaado xilliban kuu sharaxay ayaa la jaraya hadhow marka qasabadii lagu celinay dib saacadaadii loogu soo celinayo waxaa loo baahan yahay kotokuna iska bixiso soomaad garan may ganaax ma ganaax uu la socodkan waa kharashka ku celinta la yiraahdo wakaalada biyaha adduunka dad xogtooda yar doontan xilliban jabuutidan dhow tago imise kharash baa laga qaadaa bal taas hore baan xilliban ku sheego taasna waa qodob xilliban waxaan kaloo jeclaa inaan kugu daro saacadaha waxaan filayaa su-aashaadii ahayd saacadaha wad qaadataan saacadaha horta imika saacadahan bedelaynay ee koowaad wa
waxay hayaan saacadaha magaalada ee shaqeynin cilad ahaan u fadhiya waana badihiin waana dhowr kun saacadood saacadda markaa maxaa u bedela saacadda anagu mana sii iibino cid kalena kuma caawino store aan leenahay ku bixin waayo saacadaha waxaan diidnaa in si khaldan loo adeegsado waayo macmiilka waxa uga baahan yahay saacad ayaanu jirinba ninka ku adkaystay saacadda doon baahan inuu wasiinaa laakiin xogta haddii hadhow raarac loo baahdo oo computerka wax ku dhacaan ayaa loo haya stoogaygunu wuu yaalaa cid alaali cid u baahan saacad xumaateena dib ma jirto warshado dib wax u habeeyaba ma lihiin xildhibaan hortaan xisaabta ku darso waa kow xildhibaan waxaad weydiisay goorma ayay reer hargeysa biyo helayaan ugu dambeyn xildhibaan haddii maanta aad doontood hesho maxamed aaroda la xilligaasaad biyo cabbisaan warbaahinta gal soo baad ii keen balanqaadaasameeyeymajirtolaakiinshacabka reer hargeysa iyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh ee golahani ka midka waxaan u sheegaa war mashruucaa timelinekiisu waa sida waqtigaasuu bilaabmay waqtigaasaa la filaya inuu ku dhammaado laakiin goormuu hirgeliya xildhibaan hayga dhexgeli